madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiwali maxamed cali gaas ayaa madaxtooyada dowladda puntland ee garowe ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxa shaqaalaha midowda yurub ee adduunka. madaxweyne gaas iyo wafdigu waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka puntland iyo midowda yurub. waxa ay sidoo kale ka wada hadleen in puntland ay hesho saamigeeda mashaariicda midowda yurub ay siiyaan soomaaliya, iyo in puntland laga caawiyo la dagaalanka argagixisada iyo tababarada ciidamada qalabka sida. dhanka kale, waxa uu madaxweyne gaas uu la kulmay wafdi ka socda safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo hay-adda gargaarka Mareykanka ee USAID, waxaana ka mid ahaa arrimaha ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira dardargelinta iyo kordhinta mashaariic ay USAID ka wado puntland. faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Casiisa Muuse Cabdikariin. madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo master kenneth dhin oo ah u qaabilsanaha madaxa shaqaalaha eud ee adduunka iyo mas-uuliyiintii la socota ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay wada shaqayn buuxda u lahaan lahaayeen, islamarkaana dowladda puntland ay u heleen saamiga taakulaynta mashaariicda european unionka ee siiyaan soomaaliya, taasoo madaxweynaha puntland uu sheegay in european unionka dhaqaalaha soomaaliya loogu deeqay ay ku xarayaan magaalada muqdisho oo keliya, loona baahan yahay in si siman maamulada soomaaliya ka jira loogu qaybiyo. cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha puntland ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in puntland la taageero oo laga taageero dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. sidoo kale madaxweyne gaas ayaa sheegay in puntland ay dagaal kula jirto al-shabaab, loona baahan yahay european unionka in ay taageeraan ciidamada difaaca dowladda puntland oo u baahan qalabayn, ciidan, taakulayn dhinaca gaadiidka iyo weliba tababaro caalami ah. Mr. Dean ayaa dhankiisa sheegay in European Union ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Puntland, isla mar ahaantaana tilmaamay in xafiiskooda ay ka furanayaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, xafiiskaas oo ka shaqeyn doona isku xirka iyo wada shaqeynta European Union iyo dowladda Puntland. gabagabadii kulanka ayaa madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas iyo wafdigii ballaarnaa ee ka socda EU-da waxay labada dhinac isla garteen in puntland ay hesho saamiga dhaqaalaha european union ay ku taageeraan soomaaliya. dhanka kale, cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha puntland ayaa aqalka madaxtooyada puntland garowe ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda USAID. wafdigan oo si weyn puntland loogu soo dhaweeyey ayaa u yimid ka qaybgalka shirka higsiga cusub ee Soomaaliya ee new dealka, iyo inay kulamo la qaataan wasaaradaha iyo hay-adaha puntland si ay dowladda puntland uga taageeraan mashaariicda dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo haweenka. madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa mas-uuliyiintaasi ku dhiirigeliyay in kaalin lixaad leh ka qaataan taakulaynta shacabka reer puntland si siman ay u gaarsiiyaan guud ahaan gobollada puntland adeegyada bulshada ay bixiyaan. wafdigan ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda USAID ayaa dhankooda sheegay inay ka go'an tahay ballaarinta mashaariicda horumarineed ee puntland ugu talagaleen. kulankan ayaa sidoo kale ahaa mid ay wafdigaasi ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo hay-adda USAID uga xog warramayeen madaxweynaha dowladda puntland cabdiweli maxamed cali gaas waxyaabihii inta ay puntland joogeen ay la kulmeen iyo qorshahooda sanadka 2015 ay qaban doonaan. gabagabadii kulanka ayaa madaxweyne gaas ugu mahadceliyay booqashada ay ku yimaadeen wafdigaasi magaalada Garoowe ee caasimadda puntland, isla markaana kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan ballanqaadkii qorshahooda 2015 ay ugu talagaleen dowladda puntland oo hogaaminayo madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas. casiise muuse cabdikariin, puntland tv, magaalada Garoowe ee caasimadda puntland.